iyadoo ay dhawaafood inagu soo haysay ciidda loo yaqaano ciid alcarafa ciid aladxa ayaa waxaan booqanay saylada xoolaha ee magaalada gabeli halkaasoo aan u korgalay qiimaha xoolaha la kala siisanayo haddaba waxaanu halkaa kula kulanay dilaaliinta saylada magaalada gabeli waxaanay ka warbixiyeen xaaladda iyo qiimaha iibka xooluhu marayaan waana kuwan iyagoo ka hadlaya waay anigoo ah foosiye bedel xuseen waxaan ahay ganacsadaha ka ganacsada magaalada gabeli xoolihii annaga waxay nagu soo galeen qaali maantana way nagu dul jabeen waayo qiimuhu wuxuu marayaa maanta 600,000 baa la siisanaya adiga rafada annagu markaanu iibsana waxaanu siisanay 600,000 baanu ku dhigana 600,000 waanu ku celinay markaa darajowan baalka annaga lagaga dhacday maanta se waxaa la joogaa ciidal qodxa waxaa la iibsanayaa rafadii wanka ugu dheer wuxuu taagaa 800,900 inta u dhaxaysa dadkii samiyiga xoolihii aad iyo aad buu uga jabay annagoo ganacsataana xoogba xoolihii noogu dul jabeen qiimada adhiga lagu kala iibsanayaa maanta hoos bay u dhacday arrafadiina waan soo khatinay dabadeeto kabatal ciishkii umaan iibinana hadda kadib ilaa 3 maalmood ay noo haray waxaan iibinaynaan ka shaqaynaynaa waa kii la fuulayay ee fardahaan ka dhiganayna kabkii wuu buuxsamay dabadeed waa la soo khatimay isaga marka adhiga wixii inoo joogaa wuu inoo joogayaa hadda kadib baa diidahayda wixii macnaha markuu markabku buuxsamo ama adhigu inta uu ka dhaqaaqo meeshaas qiimaha adhiga ma hoos bu dhacaa hadaa siduun ugu dhacaynin idan iibkii la doonayay buu joogsaday markaas iibka xooluhu fiican yahay waanu gabagabooyay marka ninka hadda waxaa soconaya dabaxii la qalayay iyo adhigii dee carafo magaalooyinkeena lagu qalayay ma soconaya waxaan ku odhay maxaa keenay hoos dhaca qiimaha maanta ayaa intii hore qaaliga u ahaa waxaa keenay marka hore waxaa iibsanayay ganacsatadii bacamjariyo dirasi xoola imigana waa mididii qalitaanka ahayd iyo wixii dalka gudihiisa lagu qalay uma soconayo wax dabadu waxayaa ma jiro nimcada ilaahay na siiyey alxamdulilah waan ku shukriyaynaa wanka ugu wey waxaan siinaya 800,000 ka kale kuxiga waxaan siinayaa 700,000 ka kale kuxiga waxaan siinayaa 650,000 alxamdulilah rabbilcaalamiin deeqda ilaahay baa na siiyey qiimaha qiimaha de ilaahay baa na siiyey jabiye ka horeba xilligaa lama gaadhay ee laba waxaa la siinayay 2 malyan baa la siinayay neefka maanta de ilaahay baa nimcada na siiyey ilaahay baa noo jabiyey oo deeqda ilaahay baanu ku hadlay 800 bay maraysaa oo soomaalilaale ilaa 700 arrintu saasay ku dhantahay aan gudoon wanaagsan leh 700 maadmaba jabiyada adhigu lix baa laga siisan jiray lixda bag baa laga siisan jiray laakiin kaasoo u dhammaaday si kastaba ha ahaatee waxa gabagaba maalmihii loo qabtay in xoolaha lagu iibsado oo ku beegan 20-ka bishan waa bade telefishinka badda cas magaalada gabeli.